dhamaantii salaama iyo saxaafadda iyo dhalinyarada iyo dhammaan dadka niska koy assalaamu calaykum salaam kubaada aad iyo aad u mahadsantihiin runtii wasiiradda iyo senatorkan waa u mahadcelinayaa solidaritida ay ii sameeyeen runtii aad iyo aad u mahadsantihiin runtii wax maanta dhahay ani runtii aada uguma hadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo laga hadli karaa sababta waxa waaye bay dhama tegi kartid ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay maaha marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay marka idinku raalli ah runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay shalay inaan baxanaan rabnay aniga shalay waanan hor istaagay waxaanana yidhi 6 saac haddii la gaaro airborka laguma degi karo markii waa iska runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa ayada nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn wax ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airborka waa la hadlo waxaan ku yidhi waratan oday aan ahay diyaaradda waa ii kiraysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo oon si uun adiga tixgelinaha laygu sameeyo waa 10 daqiiqo degaysaa diyaaradda shalay waan filayay in laii sameynayo runtii laakiin maysan dhicin laii ma sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta 1 saac airborka galnay saacaddaasaan ka soo baxnay anaga diyaaraddana qaadi laheed waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa intaa ka badan inanka ana waa la diiday runtii falkaas faal aan aada iyo aada uga xunnahay waaye wax hadda anaga naqabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkii uun dadkaa dhistay maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayay aan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airborkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho waxa meesha ka socda waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufayo waay inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago odayaasha aan u tago ninku rabana wax kasii darow nagu sameeyey annaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdiaziis aniga dhowr jeer aan wada aragnay madaxweyne cabdiaziis dhowr jeer aan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray niyow annaga odaygeen ixtiraam oday aan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeen ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ra-iisul wasaaraha fadhiyo midooda musharixiinta fadhiyaan cabdiaziis wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka aa u qortay u qoran yihiin shariif sheekh shariif muxudiin ma aniga inaa inkira u malayne haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo lawada maqlaayo madaxda dhan ay fadhido haddaadan inkirayna ma cadaysa aa tiraahdi shariif muxudiinaa beeshaan u horjoogo u ah asaana horjoogo no ah waana la ogyahabe horta waxaan u malaynaya in uu sameeyey hadda odaygay wuu inkiray aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aada iyo aada foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah asigana foolxumo ku ah waay waxaan filanayna maaha aniga beesheedana ma qabato annaga odaygaasa odaynoo ah odayaasha kale oo dhanba ayagu la tashaday ama haga aan maroojiyo ama ha la tashado wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado haddana kursigaas in odaygeena lagala tashadaan qabnaa anaga sida saxdaana saas waa marka runtii wax hadda la sameeyo haayo wax aada iyo aada loola yaabo waaye runtii aniga waa arkayay meesha wax ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin xulasho la dhihi karin magacaabid ay kasii hooseyso madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo aniga wasiiradaan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa ma mudan yahay laakiin inhin dhibaa ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd laakiin haddana in airborada laysu diido laysku bahdilo oo ilaa 6 saac oo aan meeshaa fadhidan runtii arrin aada iyo aada u foolxun waaye dadweynaha soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay waxa dhacuu haaya wax saxa maaha waxa hadda cabdiaziis iyo maamulkiisa sameeyu haayaan wax saxa maaha aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sana haddaba helma haynin aniga koonfur galbeed saan kaga tegayn waa la ogyahay
kursiga cabdiaziis dadka hadda ku gumaysto harta uu sameeyo ani ayadoo weliba maalmayay dhiman tahay ayaa inta ka tegay doorashona ma gelaayay nabadii aan ku iray waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiijiid korkooda loogu celinin cabdiaziis sidoo ku yimidna waa la ogyahay in musharixii botashalka ahaana midna laga eriyo midna la xiro kuwo kalena loo handado asigana hadda inuu yidhaahdo wax alaala waxaan arka waa xira ama waa handada ama meeshaan ka joojinaa wax shaqaynaayo maaha runtii aad aadaan ugu xunahay wax meesha ka socda reer koonfur galbeed oo waxaan leeyahay wax hadda socdo qof ay anfacayaan ma jirto hataa cabdiaziis ma anfacayaan waxaan leeyahay wax ayagaha laga waantoobo wax wax na taraayo ama na anfacaayo ama wax noo taraayo midna maaha marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan marka dadka waxaan leeyahay reer koonfur galbeed nin walba wuxuu mudanyahay in la siiyaa roon annaga maanaan mudnayn in maanta airborka nagala joojiyo ma mudnayn malaaqeennii oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yaryar suuq inta laga soo qabto la yidhaahdo ayaga id matela uma mathalka naga la diido taa aydanana ma qabato runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantoobo laga wada hadla ayaa fiican madaxweyne cabdiaziizna waxaan leeyahay madaxweynehow sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso anaganana ma anfacayso waxaa roon in waxana canfa oo taariikha ah ka tagto laakiin waxana canfaco oo taariikha oo na canfacaynin oo taariikha oo laga shalleeyo inay meesha ka dhacaan waxay taraysa male middeeda kale waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badanay soo mareen dadka boogay wada leeyihiin boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma tarto annaga boogta in la daaweeyaan rabnaa oo aanan farta la saarin oo la yidhahdo waxaan rabaan ka sameyna dadku dhibaatooyin badanay soo mareen shabaabaa dhibaato ku hayo abaaraa dhibaato ku hayso dhibaatooyin badan oo aan la koobi karina hayso marka in dhibaato kaleoo tii ka daran lagu dulfuro oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo runtii aad iyo aad aan ugu xunnahay marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin runtii waxa maanta meeshaas ka dhacayna wax bani aadan isku sameyn karo oo dad isyaqaano oo soo wada shaqeeyey oo ahla isku sameyn karo ama ay sameyn karaan midna ma ahayn marka runtii aad aan ugu xumahay waana mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.